wagaag daawadayaal aan ku bilaabano sida hordhaca warka aad ku daawanayseen in ka badan 10 qof oo shacab ahaa ayaa ku geeriyooday kadib markii qarax miino nooca dhulka lagu aasa ah uu haleelay gaari hoomi ah oo ay dad shacab ay saarnaayeen kaasi oo marayay deegaanka la foole ee duleedka magaalada muqdisho iyadoo gaarigana uu ku sii jeeday degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose wariyaha iyaga maxamed cali wehliye oo ka mid ah baaxda telefishinka universal ee halka qarax uu ka dhacay gaaray ayaa warbixintan nooga diyaariyey gaariga qaraxa uu haleelay waxaa saarnaa 22 qof oo ku sii jeeday magaalada balloweyn ee gobolka shabeellaha hoose waxa uuna ka ambabaxay magaalada muqdisho iyadoona qaraxa gaariga ku dhacay uu ahaa miinada dhulka lagu aaso dadka rakaabka ee gaariga saarnaa ayaa ahaa dad shacaba oo ku safrayay waddada isku xirta muqdisho iyo afgooye waxaana uu qaraxa ku qabsaday deegaanka xaawo cabdi qaraxa kadib kooxa wariyayaala oo t v ga universal ka tirsan ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay burbur xooggan ayaa ka muuqday gaariga oo ahaa nooca soomaalida ay u taqaano caasiga ambahoomeyda tirada dadka shacabka ee qaraxa ku dhintay ayay goobjoogayaal goobta ku sugnaa inoo xaqiijiyeen inay tahay 19 oo dhammaantood ahaa rakaabka gaariga caasiga ah saarnaa saaka waxaa ka dhacday meesha dhacdo oo nahtiin leh oo maarata dad shacab ah meeshaas ku baaba'ay gaarayeen tiradooda 20 oo halkaas gaarigaas uu saarnayd oo 3 qof keliya ka badbaaday 19 halkaas uu ku dhimantay marka annaga dadka u horreeya oo ku soo baxay ayaan ka mid ahay oo dadka miidadka uu guray oo qaar hataa naftirkooda oo maaratay nafta keliya oo maaratay marka gaariga aan saarnayna halkaas ku naf waayeen 3 qofna 2 oo nin iyo hal gabar ah ay ahaayeen kuwii ka badbaadeen cabdicali shire oo ah milkiilaha gaariga miinada kula qaraxday deegaanka xaawo cabdi iyo kabtan cabdulaahi axmed xalane taliyaha saldhigga booliiska ceelasha biyaha ayaa universal uga waramay khasaaraha saakay nuskii saaca oo x control iga soo tegay gaarigan aniga nin shacab ahaan oo shaqaystaan ahay xamar iyo waxaan ka shaqeeyaa walloweyn nuskii saac markuu iga soo tegay 20 daqiiqo gudahood oo iga soo maqnaay anigoon war uhayna lay soo wacay in ilaahay baa maqaadiirtiis waaye ilaahay baa noo kasay alxamdulilaah intay dhimatana allah u naxariisto intii ay ka dhinteen samar iyo iman allah ka siiyo anigana waxaan ilaahay ka baryaa bedel kheyr qaba in ilaahay iigu bedelo inaa ilaahi wa inaa raajicin saaka meeshaan masiibaha ka dhacday dad shacaba oo iska safra miino loo dhigay wax ay galabsadeenna ma dareemi karna annaku marka gaariga caasiga sida xogtukoodeen waxaa saaraay 22 qofood waxaa ka badbaaday 3 qofood intii kale dhaawac iyo dhimasha ay noqdeen marka waxaan hadda u kala mididkii iyo dhaawacii iyo baalka waxaan u qaadnay xamar iyo isbitaal madiina qayb aan geynay isbitaallo kalena kuwaa la geeyey marka meeshaas masiibadaasaa ka dhacday intii dhimata allaha u naxariisto inta dhaawacana ilaahay habogsiiyo aan leenahay wax kaloo hadda aan baalkii aan sheegi karna lama arka masiibada u jeediina ka dhacday meesha dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxa saaka ka dhacay deegaanka xaawo cabdi ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka madiina agaasimaha cisbitaalka madiina titor maxamed yuusuf ayaa ka waramay dhaawacyada lasoo gaarsiiyey cisbitaalkaasi baryahan waa ceymanay halhal ama 2 iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay maanta qaraxaa dhacay qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux 13-ka 7 dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen saaladan uu tagnay waa xilinay waa daaweynay 6 waxaana la kugu keenay mid marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawaca iyo 6 meed ah intaas waa maanta wixii aan la kulannay maxamed cali wehliye universal t v deegaanka lafoole magaalada hargeysa ee xarunta somalilan waxaa maanta shir jiraayid ku qabtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan baashe maxamed faarax isagoo jawaab ka bixiyey eedo kulul oo dhowaan ka soo yiray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid injineer faysal cali waraabe wariyahayaga cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa warbixintan hargeysa nooga soo diray guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan baashe maxamed faarax oo maanta la hadlay warbaahinta waxa uu ka jawaabay uga yimi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid injineer faysal cali waraabe waxaanu guddoomiye baashe u sheegay arrinta keliya ay isku hayaan guddoomiye faysal ay tahay lacagtii golaha wakiilada somalilan ay ka jireen xisbiyada aniga iyo faysal doorasho iskuma hayno aniga iyo faysal waxaanu isku haynaa waxaanan anigu shaqo kulahayn oo golaha oo dhani qabeen oo markii
كوب يلا باتن كونو دولار أي صدق حسبي مدول كوب يلا باتن كونو دولار بالسيني سي حسبي هذا لو كوب عيو أي واحد سي كوب يلا باتن كونو دولار وحنا الدعي وحي كسوة بيغنت مركي كوزديه دلك هايستي اللي بعنا ده واحد أم مغطي واحد ويا كوب يلا باتن كونو دولار حسبي هذا السي يعني كوب بدن تهاي وهي حسبي هذا وحي ليه سبسكريش وما يقاطان membership بيلي العقبة سوكشة مركا حلي بعنا ذو واحد كرتين إن كودو ذي عسبتال لحد عسبتال وحلوه قويه بقول كي بكونتم إن لوجو عسبتال هذا إن هذا اللي أمبلارس ما هيستان تاو ما هيستان إن لوجو يو تاوي وها يستاو حوي والعقتها أنا والعقت دي كم قويه وحق قويه كله هدم بيوتي هدي إلى هاي إذن أنا دو ميسيرات الصوص عطنا والله هذا شرعية عشورة جذي عنا أنا وعشورة عنا مشرتو وهو عشورة الصومال والودلية وأشغينا هدي عشور العنا فيصلوا حوقبته سقالي لا تكاس النظام عشورة الدلك أيو قادني ولبا وحن هوا لحد ما مامل قبل لحد ما مامل الصوماليين إنه تبعنا ذا لقاب يعني وايو من حوينا كستا ولا كل ما وسوري وكسو قاطه دني با غدمهيو markii gudameeyay la la doortay safarku dibay u baxay dibay u kaga tabatay oo yiri waxaan u tagayaa dani baan u tagayaa ahmed madow u tagay sheekh shariif u tagay farmaaj u tagay xasan sheekh u tagay markay isagu tabaanada islaamaha hargeysa qura ma cunay waxa ugu darsan أنا قار قار بانه هو بيني لو سقر الدواء عصبي واحد يقول إيه سارك الدوران قار يتحيبه حافل هو عارك مرك هدي طبعا إنه عشور لقعنا هيو يستقعنا باشي محمد فرح قدوميها قلها وكل هذا سمعلي لأن وحى والشيء إنك قل أهان أنا قدومية وأقون سنين فيصل علي ورابي وعن الشيء جاي سو صار دونان حير عصب وقدومية فيصل علي ورابي كم ممنوع يينو مردم به يسو سو شرحه ما بيسو سو تاجو ما دحتني ماذا ما بدور الشدة ما دحتني ماذا وحوي وقدم تستوريا تستور بقوله كفر ليا يسوي وحوي كفر ليا شرعي أنا وانو صنعين شرعي أنا وانو غرر أيو كسرية أنا وصل تستور بقوله كفر ليا هدي وكوه توبه وهاي أنا وأرن ما إنه قعد شرعي إنه دي ذي لكن هان ما يقدومي فيصل قدومي حسبي سدلو يهاي كوا هان ما صدح دور شو قال صدح ذي بواعد دعي وحيد مكو دور شو ذي هرا دعي إنه تيل لبا هتو دعي خسائن كري هتو ده شرفتي سمعي سدورنا يو وتدك أوبن نيو ديمقراطيتنا وكهل ليا وحيدين وبنيه كرسي وددك كله شانسي لكن عدو سينية ما شرط هذا مدى أفراد بوبا لكن واحد بلغ هذا أنه سمد أفراد يسود هذين حيركي بانتي بقول نغنان وانت سود دمي هدوه كلي وعوية محكمتنا وقود بينا وحي لمرسينا ومرسينا لكن قدومية دمانو قوصنا ما شرط عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هرقيس مقالدة كسمايو يحرون تكمي الجار كدولت قبلت كجبلان وحمانتا كفر ما وجهك سدحاد الشركة دي بوشيسين تبلها دقة دي جندة جبوينكا يدو حبناها مسؤولين تجبلان يكاقب قلي كل كمانتا وكمد حامد حويني أحمد محمد سلان مدوبي وريا يجا يدلا آذان دقنة أو كسوغا مقالدة كسمايو يا وربحين تنوصو دراي magalada kismaayo xarunta gobolka jubada soo xamaanta ka furmay wajigi saddexaad ee shirka dib u heshiisiinta beelo ku dagaalamay galbeedka magalada kismaayo waxana shirka maanta ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka jubaland madaxweynu ku xigeenka labaad xubno ka tirsan labada gole ee dowlada odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka deegaanka kulankan oo dad badan ay qudbada ka jeediyeen waxa ka hadlay qaar kamid ah wax garadka labada beelood ee dirirta dhaxmartay waxana ay sheegeen inay diyaar u yihiin nabada iyo dib u heshiisiinta dadka dadku wada degan baa dad isku wada xidhan inaan annagii dadka isku wixidna haddana aan aqlixumo isku dilna waa wax nasiib daraa wey waa iska dhacday anigu waxaan leeyahay walaalaha iyaga waxaan rabnaa nabad waxaan doonaynaa nabad
waxaan dadka hortiisa ka ballan qaadaynaa nabad, waxaan ka ballan qaadaynaa inay wax dambe dhicin. Walaalaha iyagana waxaan ka codsanaa inay saa noola qaataan. Qofkii nabadda diida waxaan rabnaa anigu kalbo beesa aan ka dhashay dowladda Jubbaland aan kusoo wareejinaya. Maanta laga bilaabo aan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan iskugu timid madaxweynaha ugu horeeyo, waxaan u sheegaynaa inaan beesha horumale maslaxa ay ka qaadato wax allaala wixii mataqaanaa maslaxada lagu gaaray inaan qaadanimaan idiin caddaynayaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ugu dambeyntii shirka ka hadla ayaa sheegay inaan la aqbali doonin mar dambe dhiig dad shacab oo deegaanka oo si bilaasha ku daato, waxaana u codsaday in la ilaaliyo wada degenaanshiyaha dadka deegaanka. Nin kasta oo dagaalka ku dhintay dib u fiiriyo, waayo cidda asayda loo xidhayaay, waayo hooyada ooyeysaay, waayo aabbaha gabloodayaay, waayo gabadha walaal waayeysaay, iyagii unbay dib ugu noqonaysa. Marna lagama yaabo inay hal habeen meel kale jiraan. Ma garan karayo wax dal ah oo isu geynaysa ku dagaalami karaan. Waxaan rabaa saaka inaad qaadataan dhulka Ilaahay baa iskale, qof walba intuu ku noolaystuu leeyahay. Soomaaliya hadday dhul isku layso way khaldan tahay. Saa dadba ma haysato dhulkii u dega. Uu ina deeqa uu inaga badan yahay isagaa inaga badan. Waxaan rabaa inaan ballantaa ku galo hawsha iyada inaan joojinno intaa inagaga koobnaato beeshii ku jirta iyo culimada aan Ilaahay u barina inuu u fudaydiyo labada beeloodna aan walaalaha ah oon cidi kala xigin oon cidi u dhaxaynin oo hadda labadii ugaas isgara fadhiyaan inay Ilaahay uga cabsadaan qaadaanna mas-uuliyadda. Annana aanaan mar dambe aqbalaynin inay sidaa wax u sii socdaan labada ugaas. Waxaan rabaa anigoo mas-uula oo Ilaahay halkaan maanta uu mas-uuliyad iga saaray inaan ballan idinkula galo sidaan shalay mid walba gooni ugula hadlay. Hawshaas in la afjaro, dadkii aan dhaxorodno la galo, baadida la daayo, dadkii laysu keeno, ardaalka aan iska wada qabno, intaa ballan ma ku galay? Shirkan ay soo qaban qaabisay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ujeedkiisu uu yahay in si kama dambaysa loo soo afjaro colaad in dhowaanaha ku soo noqotay deegaanada galbeedka ka jira magaalada Kismaayo, taasi oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah oo reer miyi ah oo deegaanka wada degana. waxaana socda dadaallo kala duwan oo ay wadaan culimada diinka, odayaasha dhaqanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo ah in dadka deegaanka ay nabad ku wada noolaadaan. Ilaadan Maxamed TV-ga Universal magaalada Kismaayo. Xubnaha guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta soo gabagabeeyey howlihii ay muddooyinkii lasoo dhaafay wadeen, iyadoo afarta xeer ee sharciga doorashooyinka qaranka oo ay ka soo shaqeeyeen ay u gudbin doonaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir soo faysana ayaa warkan nooga diyaariyey. Guddiga wadajirka ku meelgaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta soo gabagabeeyey howlihii shaqo ee loo igmaday, kuwaasoo kale ahaa habka loo soo dooranayo kuraasta labada aqal ee baarlamaanka, xaqiijinta qoondada haweenka, soo xulista xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi iyo matalaadda gobolka Banaadir. xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ah guddoomiyaha guddigan ayaa sheegay in ay si habsami leh u soo afjareen xubnaha guddigan howlihii loo igmaday iyagoo wajahaya duruufo adag oo dalka ku xeeran. howlahaas oo runtii ahaa howlo muhiim ah oo sharcigu tilmaamayay in loo xilsaaray waqti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. waxaa sharaf iyo karaamo ah in xubnaha guddiga muxuu ahaa waqti adag ay muxuu ahaa wajaheen, hase yeeshee ay muujiyeen ka go'naan mase ballanqaad ama commitment ay ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan kana run sheegaan xilkii ay qaadeen oo loo xilsaaray in muxuu ahaa si adag ay u gutaan, iyaga oo habeen iyo maalinba shaqaynayay iyadoo la ogyahay inuu jiro cudurka coronavirus oo la rabo in la iska ilaaliyo la kala fogaado. taas oo jirto ayaa haddana waxay muujiyeen runtii dadaal dheeraad ah iyo howlkarnimo
iyo hufnaan aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaa xaqiiqowday in shaqadii waqtiga la geliyey oo maskaxda la geliyey oo muxuu ahaa lagu dadaalay soo gabagabowday oo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay naga sugayeen. Waxaana Ilaahay hadduu yiraahdo aan warbixinta guddiga u gudbinaynaa baarlamaanka labada aqal, waxaana guddoonka ka codsan doonaa guddoonka labada aqal in Ilaahay hadduu yiraahdo lagu soo daro ajendaha kalfadhiga loo ballansan yahay ee baarlamaanka si muxuu ahaa loo meel mariyo oo ay u sahlanaato in doorasho qofii cod ah oo tii sharciga uu damaanad qaaday ah oo xilka aan u qaadnay ah oo lagu ballamay ah oo dowladdu ay ballan qaaday ah uu hirgalo laga sugayey. Maxamuud soo faysanay telefishinka Universal, Muqdisho. Magaalada Raaso oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaalla magaaladaasi, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Axmed Ibraahim Axmed. Tababarkan oo lagu soo gabagabeeyey xarunta degmada Raaso ee magaalada Raaso ee socday muddada 7 maalmood, markaasna ay ka faa'iideysteen macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka kariimka ee magaalada Raaso oo gaaraya 50 macallin, ayuu ahaa mid kor loogu qaadayo tayada macallinka. Sidoo kalena tababarkan ay ku barteen macallimiintan horumarinta habka barista qur-aanka iyo maamulidda waalidka iyo ardayga iyo guud ahaanba qorista iyo hidgaada tajwiidka. Munaasabadda xiritaanka tababarkan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golaha sare ee arrimaha islaamka ee degmada Raaso iyo culumo owdiinka ugu caansan degmada. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cumar, gudoomiye ku xogeenka xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee degmada Raaso, oo ugu horreyntay ka hadlay munaasabaddan, ayaa sheegay in ka majlis ahaan qaybtooda ka qaadan doonaan dhisidda garaadka macallimiinta qur-aanka. Dowradani ma aha tii ugu horreysay ee loo qabto macallimiinta, marar hore ayaa loo soo qabtay. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay in qur-aanka xifdigiisa iyo si wanaagsan oo loo dhigo keli inina ku ekaanin inaan ku darro ku camalfalkiisa. Marka waxaan u mahadcelinhayaa dhammaan dadka macallimiinta ah meelaha fogfog inooga yimid ee dowladan inoo qabtay iyo dadkii arrintan soo abaabulay ee ka dambeeyey. Khayr Allah siiya ayaan leenahay, waxayna inaga mudan yihiin inaan u ducayno maadaama hawsheennii ay inoo hayeen dhammaanteen ina wada saarayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in horumarkan wanaagsan ee Raaso ka socda ee diinta ku camalfalkeeda iyo tayagelinteeda ah inay ummadaha kale islaamkaana ay inaga daydaan. Tababarkan waxaa shuruud si wada jir ah u bixinayeen Sheekh Ismaaciil Shaam iyo Sheekh Cabdi Salaam Sheekh Maxamuud. Oo ka hadlay soo xiritaanka tababarkan ayaa ka warbixiyey casharada ay siiyeen macallimiinta qur-aanka kariimka. Madaxweynaha uu socda tababarku iyo Hamid uu tababarku macallimiinta u lahaa iyaga oo ku buuriyey inay casharada ay qaateen sidii loogu talagalay ugu maridhaliyeen. Insaanku wuxuu quruxdiisu ay ku soo baxaysaa labiska iyo hugan u xidhan yahay. Haddii qof magaaladaas wada qaawan suuragal ma tahay? Horta si walba qofku waxa weeye ha u dhammaystiraada quruxdiisu si walba ha noqoto, laakiin haddaad dharka iska dhigto khalaas wey waxaa go hawadaad ka baxaysaa. Qur-aankana marka wuxuu ku qurux badan yahay waa tiwiidka, ma laga reebi karaa tiwiidka? Marka caqliyan lagama reebi karo asna. Tiwiidku waa qurxin wey, taxsiin wey. Waratalnaahu tartiila, qur-aanka annagaa kala dhigdhignay buu rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man lam yataganna bilqur'aani falaysa minna. Waxaan isku daynay annaga iyo macallimiin kale inaan waxa weeyaan dowre yaroo kooban oo ramadaani ah ama ramadaani aan waxa weeye qabanno annagoo fartoomayno oo isku dayayna bal inaan ka mid noqono aayadaha la sheegayo kuwa waxa weeye soo hoosgalay amarka wuxuun bal ka fuliyey. ayaanu macallimiintii dowro bilownay. Dowradaasina waxay u baahan tahay qabla kulli shay intaan qur-aanka tasxiixiisii waxba la gelin xuruufta oo mufrada tan a keli keli ayaanu ka bilownay. Macallinku waa saaxibu risaala, waa qof dacwo wada, maadaama uu daaci yahay
ودكي قرانكي برايوم ودد اوغفي عن اي لو مرو ايا معانك لو توبري ودد اوغفي عن اوغ وناغسن او اردد واخ كوغارسينه سببتو مخايتا معلنكو وا قفكا اوغ مهمسن امده بلشده مجتمع سببتو ايتها وحا لو امن نينكاس عيد كاستا علمه او جعلا اوغ فينا ايو فرها كغلي dowladda Soomaaliya iyo bangiga adduunka ayaa iska kaashanaya sidii maalgelin loogu sameyn lahaa dhalinyarada leh hal abuurka ganacsiga ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaha Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta noo faahfaahinaya. Iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo bangiga adduunka ayaa lagu maalgelinayaa ganacsatada yaryar, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada kuwaasi oo aan weli hore u helin maalgelin ganacsi. Ujeedada mashruucan ayaa waxa ay tahay dhiirigelinta halabuurka ganacsiga iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka shaqo la'aanta ee dalkan Soomaaliya. Qaybtii ugu horeysay ee mashruucan oo ay ku baxayso $20 million ayaa waxaa la siiyay bangiyada kala IBS, Premier Bank iyo ML Bank, waxaana heshiiskan kala siixday gargaar company oo wakiil uga ah mashruucan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo bangiga adduunka iyo mas-uuliyiinta bangiyadan gaarka loo leeyahay. Mangiyadan oo buuxiyay shuruudihii looga baahnaa ayaa maalgelinta ganacsi siin doona ganacsada yaryar, gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada, waxaana mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah xoogga lagu saari doonaa soo nooleynta ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dalka, gaar ahaan beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo tamarta. Dr. Cabdirsaaq Xasan oo ah madaxa gargaara ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda mashruucan iyo lacagta ku baxaysa. Maanta halkan heshiis waxaa ku saxiixday bangiga Premier Bank iyo Gargaara Company Limited, waa heshiiskii saddexaad ee kambaniga Gargaara uu la galo bangiyada Soomaaliyeed. Hore heshiis waxaan ula galnay IBS iyo ML, haddana waxaan la galnay Premier Bank oo ahaa saddexdii bangi ee ku guuleystay hawlihii aan wadnay ee ahayd inaan maalgelinno ganacsiga kuwa yaryar iyo kuwa dhexe sektorada beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baan ugu faraxsanahay in uu Premier maanta heshiiskan la saxiixdo. Waxaan u aragnaa heshiiskan maalgelineed heshiis aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed oo aad ugu baahan inay helaan maalgelin dhaqaale, weliba waqtigan coronaviruska oo xaaladu ay aad u ildaran tahay. Aad baan u soo dhaweyneynaa, waxaan diyaar u nahay aniga iyo shaqaalaha Gargaara inaan heshiiskan fulinno. Agaasimaha fulinta ee bangiga IBS Cabdullaahi Maalin Axmed Saalax iyo Maxamed Geedi Jimcaale oo ah agaasimaha maalgelinta Premier Bank ayaa ka mahad celiyay mashruucan, waxayna ballan qaadeen in sidii loogu talagalay ay u fulin doonaan. Meelaha ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo energiga waddanku aad ugu baahnaa. Waxaan hay-addu ugu horreysay oo kaalmo toosa bangiyada u marsiisa, hay-ada waa jireen Soomaaliya imaan jiray oo si gaargaar u sii jira, laakiin wax toosa loo siiyo bangiyada Soomaaliya Gargaara ugu horreyda waan uga mahad celinaynaa. Waxay heshiis ku kala saxiixday Premier Bank oo uu matalaya maamulaha Cusmaan Ducaale iyo kambaniga Gargaara oo ku heshiiyey in ay sameeyaan xisbiga haya talada Soomaaliland ee kulmiya ayaa dib u dhigay qabashada shirweynihii xisbigaasi sabab la xiriira cudurka coronavirus. Wariyahayaga Nuruddin Culujoog ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa. Xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiya ayaa dib u dhigay shirweynihiisi oo loo qondeeyay inuu qabsoomo bilowga bishan Juun, waxaana loo sababeeyey arrintaasi musiibada cudurka coronavirus oo saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirkaasi dib loo dhigay, waxaana uu xubnaha kala duwan ee xisbiga ugu baaqay in ay la socdaan in shirka dib loo dhigay iyadoo aan la cayimin muddada la qaban doono shirkaasi. Maanta waxaan isugu keen yeedhay, waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horaanteeda shirkii shirweynihii xisbiga kulmiye ee afraad inaanu qabanno. Sidaa la wada socotaan waxaa dhacay xanuun dalka adduunyada oo dhan saameeyey, oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb galaya waa 1000 dheeraad. Waxaanu go'aansannay
intaa xanuunkaas aynu la dagaalamayno aw ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno dhammaan xisbiga kulmiye taageerayaashiisa golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono waqtigu dhacayo ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin intaasaan idinku wargelinaya oo aan maanta idinku yeedhay nuruddiin culijoog universal tv hargeysa magaalada beledweyne ee caasimadda gobolka hiiraan ee dhowaan ay saameynta ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga shabeellihu halkaasi ka geystay ayaa dadkii ka barakacay gudaha magaalada waxa ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan iyagoo durbadiiba magaalada ay ka bilaabatay dayactir lagu sameynayo goobaha uu saameynta ku yeeshay ama burburka uu ka soo gaaray fatahaadda webiga shabeelle waryahayaga maxamed cismaan makaraan ayaa warbixintan nooga soo diray beledweyne qaar ka mid a xaafadyaha ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga shabeelle ee magaalada beledweyne islamarkaana ay burbur xoogani u geysatay dhismayaasha iyo goobaha ganacsiga ayaa dib loogu bilaabay dayactir maadaama ay xaafaduhu biyuhu ka baxeen dadkuna ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan halkani waa xaafadda kooshin laant nuur xawaad waxa ay ka mid tahay goobihii ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga shabeelle waxaa hadda ka socdo dibu dayactir lagu sameynayo goobihii ay baabi'isay fatahaadda webiga shabeelle sida ay telefishinka universal u sheegeen qaar ka mid a dadka dibu dayactirka sameynaya waxaan ka shaqaynaynaa biyibaxadii fasahaadda guryihii burburis annagana kolba waxaan nahay ummaddii beledka ku nooleed oo biyibaxada ay saameysay qasbiin noomaha shaqo bas aan shaqayno waxaasoo dhan waxaa noogu qiimo badan annagoo xaafadeena ku noolaano saas daraaddeed waxaan ilaahay ka baryaynaa dib dambe inuusa biyibaxad dambe ilahay noogu soo bixin maantana sidaad arkaysaan waa shaqadii dayactirkan haynaa waan shaqaynaynaa ummaddii xaafadooda way ku soo laabanaan sidaas isi ka sii wanaagsan inaan ku sii noolaano oon biyibaxa iyo dhibaato daba uu ilaahay naga hayn waan jecelnahay ilaahaynan ka baryaynaynaa waxaan nahay dadkii u qaxay deegaanka ceel jaalle waxaan u soo laabanay hadda xaafadaheenii oo horey aan ugu soo guurnay waan ku noolaa waynay deegaanka ceel jaalle ilaan deegaankaasi wuxuu yahay deegaan buuraha u dhow waa deegaan aad u kulul marka waxaan soo aadnay xaafadihii inaan dayactirino sidaad u jeedaan hadda waxaa burburay xaafadihii intoodii badan daadadka ayaa qaaday hadde xaafadahan waa intoodii ugu fiican marka sidaad u jeedaan xaalka sidaan ayuu marahayaa sanad walba dadka reer beledweyne waxaa saameyn xoogani ku yeelata fatahaadda uu sameynayay webiga shabeelle taasoo guud ahaan baabi'iso adeegyadii bulshada sida waddooyinka goobaha ganacsiga dhismayaasha dadku ay degan yihiin masaajido xarumo caafimaad waxaana sanad waliba dadka deegaanka ku dhaco dhaqaale burbur sida uu sheegayo nuur goobe oo ka mid a dadka maanta dib u dayactiranaya gurigiisa uu ku yaallo xaafadda kooshin gaar ahaan laanta nuur xawaad xaafadaha waxay biyuhu u saameeyeen si xiddhaafa weligoodba siday u saameyn jireen dad nooga maba dhimbanba hadda alxamdulilahi maraaba dad nooga dhima jirada hadda guri iyo dumay iyo hadda kan waaba taagan yahay waxaa hadda meesha ku yaalla isla xaafaddan ah cid laba guri laba qoysoo deganeed oo diris aheeday oo hal guri u taagnay oo keliya daashkii iyo geed talaal u soo haray aniga saameynta igu yeelatay waa u jeediin laamayeriyaan googoobanaynaa walaxan soo gadnay iyo walaxan meelaha ka soo aruursanay dirbigiiha isaga xiraynaa si caruurta oraxda uga soo xaraysano maalin walba in laga cararo biyay khasaare keenaan oo lagu soo noqdo laga cararo waxaa ka fiican maskax caafimaad qabto ama biyaha laysaga wareejiyo ama deegaan ahaanba xataa meesha inta looga guuro meelaan laga qaxayn loo dego saasaa muhiim ahaaleed caqliga iyo cilmiguna tilmaamaya marka la gaaro xilli roobaadka magaalada beledweyne iyo deegaanada ku xeeran waxaa saameyn xun ku reeba dhammaan adeegyada nolosha aasaasiga u ah deegaanka fatahaad uu sameeyey webiga shabeelle haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah waa ayo cidda la sugayo in ay wax ka qabato fatahaadda soo laalaabata ee mar waliba ku dhufata magaalada beledweyne iyo deegaanada hoos yimaado maxamed cismaan makaraan universal tv beledweyne macalimiinta wax ka dhigta madaarista qur-aanka kariimka ee ku yaalla magaalada burco ayaa shir jaraa-id oo ay maanta ku qabteen duleedka magaaladaasi waxa ay kaga warrameen xaalado dhibaatooyin dhaqaale yari soo food saartay kadib in muddaah oo ay madaarisyadoodu albaabada isugu dhufan yihiin wariyahayaga cali daahir maxamed boos ayaa warbixintan burca nooga soo diray macalimiinta madarasadaha qur-aanka kariimka ee magaalada burco waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada ee uu saameynta dhaqaale ku yeeshay cudurka caabuqsadaha coronavirus ee dunida gaarsiiyey hoosu dhac dhaqaale oo aanay arag sanooyin badan
سيداد يتوبان كي بيشي مارسو ايه هيد مركي البابادا اللولا بي قودهان قوبها وحبراشادا سومالي لان مدى كوبان كدب وحا سو بحي عبشو ينكسو يريا معلمين تا قرآن كا كريم كا قاركود وقوودي واي اني ماريا نلوشا مالين لها يقويسس كودا كوا سوان يجرين دولد يقنا عساتو كدام قطي حالة دودا مروغدا يول والكبادان كولان عبشا وايمان تا كوياشين مغالد برعو برياشا قرآن كا كريم كا ayay baa ku direen xukuumadda Soomaaliland waxaanay saru ka muujiyeen doorka wasaaradda ay hoos tagaan ee awqaafta iyo diinta hanuunadan iyo imtixaanad kan yimi waxa laga bixi kara ilaahay subhanahu wa ta'ala absidisa umay taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuhu min haythu la yahtasib fasahiya farabadan oo aan loo aaba yeelin ayaa bilba bil lagu sii daray quraanka kariimka nabigu sallallahu alayhi wa sallam waxa uu ino sheegay waa hal foolanaysa oo marka dabran uu ka baxsi og yahay aanay u dul qaadan doonin marka waxa weeyaan fasax dambe oo dib lagaga sii daro كلمه بان لهي مدحوينه نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحوليه كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته امده مدحوينها او تهي مدحوينه وا لغو ويدينيا مالنت امام الله له هرتاغن يحي الهي قف ولبا وكاله حسابتميا وها ويان قاربا وها دحاي غريحي اي كجيرين او كره كو اها يا مدارس او كره اهيد انتيبا اني مركا وها ويان فسخين الهي اد اسكا يكتبان كفريا انتاسي اديغا اي دنتا تهي الهي هاكو غرانسيانو كلانهي waxa weeyaan hadaad garato adiga qiyaama waxa weeyaan su'aal saxa heli hadaad garan waydana adiga qoomamo iyo murugo kugu noqon doonta waxaan leeyahay wasaaradda awqaafta madarista quraanka iyo masaajidada la idin diray labadiiba waa dayacan yihiin macallimiinta baahidoodi ayaaba la eegateen kaadhar iyo marka waxa weeyaan meel aad lacag kaga qaadaysaano idinka aad dakhli ka daydeenba baaqay dirayaan jamciyadaha quraanka ee burco madarista quraanku waxay hoos yimaadaan wasaaradda diinta iyo awqaafta muddo 4 biloodana way xiran yihiin marka wasaaraddu doorkii ay ku lahayd way gabtay sida aynu wada ogsoonahay macallimiintu waa laf dhabarta bulshada maadaama ay dhigayaan kitaabkii Ilaahay mudane madaxweyne macallimiinta quraanku waxay si xushmad ku jirto kaaga codsanayaan inaad si hoose oo xeel dheer ula socoto xaaladda macallimiinta ama waa madarista quraanka jamciyadahoodi oo 8 jamciyadood ka kooban kulli baaq ayagaas wuxuu ku socdaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waxa kula hadlaya dad waxa weeye ilaahay quraankiisa xambaarsan may noo muuqan waayeen inaannu iska sabirno iska xishoono may noo muuqan waayeen inaan waxa weeye xanuunkan iyo dhibaatadiisa laakiin waxaan ugu kalifaya oo halkan aanu si soo taagnay macallimiin kamid ah macallimiinta quraanka kariimka oo waxa weeye maanta madaristoodu ay ahayd madaris kiraysan oo maanta waxa weeye 4 bilood ku sii sibqaya yaani xaaladiisa waa dareemi kareysa madaxweyn oo 8 jamciyadood oo ah jamciyadaha quraanka mad badan buu saameeyay xanuunkani oo wax yeelay dugsiyada quraanka kariimka oo kamid ah qaybaha bulshada ugu muhiimsan in la dayacay oo shafdigii quraanka oo laga yaabo carruurta inuu ka lumo tarbiyadii oo laga yaabo inta dhowrka bilood ay dibadda dayacayaan inay waxaysanto arruurtii aan dhowr iyo 10 ka sano hadaan waalidnahay ku soo tabcaynay ee macallinkii juhdiga nalaga qaadanayay isaguna ku tabcayay war arruurtii waa dhon weeyo ilaah nala baxsado waa leena qorshaha xirista goobaha waxbarashada xukuumadda Soomaaliland ayaa ahaa ka hortaga cudurka coronavirus hase yeeshee xiritaankii goobaha waxbarashada kadib waxa sii faafay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliland Cali Daahir Maxamed Boos TV caalamiga ah Universal bro magalada galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa maanta ka dagtay diyaarad siday dawo loogu talagalay in laga hortago dhibaatada cudurka coronavirus waxana dawadaasi dawladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay maamulada Puntland iyo Galmudug sida warbixintan uu magalada galkacyo nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Carab deeqdani ayaa gudiga qaran ee xakamaynta safmarka COVID-19 soo gaarsiiyay gobolka Mudug waxaana xaflad kooban oo deeqda lagu wareejinayay ku sugnaasay hay'adaha gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ahna gudoomiyaha kuxigeenka koowaad isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo xubno ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Deero oo hadal kooban ugu horeyntii halkaas ka jeediyay ayaa sheegay in deeqdani ay ka timid gudiga qaran ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo habeenii maalin u taagan sidii loo xakameyn lahaa faafida fayraska corona waxaan tahay soo gaarnay magaalada Galkacyo ka kooban wafdi isugu jira dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad iyo shibaarisyaal ujeedada ugu weyn ee imaatinkeena magaalada Galkacyo wuxuu ahaa anagu u sidnay magaalada qalab caafimaad oo sidaad la wada socotaan aad muhiim ugu ah
cudurkan safmareenka ah ee adduunyada saameynta ku yeeshay ee coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano. Waxaan rajayn doonaa in agabkaas kala duwan oo u badan agab ugu ah ka hortaga cudurkaas inuu wax un oo bilaaw ah uu ka tari doono qaybaha kala duwan ee u baahan in lagula tacaalo cudurkaas. Isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka Puntland iyo galmudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahim iyo Cabdi Maxamuud Xirsi ayaa si wada jir ah u gudoomay deeqda ka timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxaan ka gudoonay annagoo ah bahda caafimaadka labada qaybood ee Puntland iyo galmudug agab aad iyo aad runtii muhiim u ah oo aan is leenahay magaalada Gaalkacyo way ugu baahan tahay xanuunkan aan Ilaahay ka baryaan inuu naga qaado coronavirus ama COVID-19. Runtii mar labaad ayaan u mahadcelinayaa tiimka walaalayaal ah oo noo soo gurmaday oo dadka walaalahood ee gaar ahaan gobolka Mudug guud ahaan gaar ahaan magaalada Gaalkacyo aan joogno aan kala wareegnay agabkaas. Waxaan leenahay ajar iyo xasanad Allah in ka siiyo ee wafdiga uu hoggaaminayo ku kooban dhaqaatiirta ee doktorka Dr. Doro uu hoggaaminayo. Waxaan leenahay ku soo dhawaada Gaalkacyo mar labaad iyo mar saddexaad. Magaaladu waa magaaladiini. Waxaan jeclahay inaad maaragtay aan jeclaalahay inaad joogtaan sad u aragtaan baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka iyo degmada intaba. Xasan Cabdullaahi Warsame Wardheere kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad oo ku sugnaa madasha labada dowlad goboleed ay ku gudoomeen deeqdan ayaa u mahadceliyay dowladda dhexe dadaalka ay ku bixinayaan sidii loo xakameyn lahaa COVID-19 oo fara baan ku hayay dunida. Waynu ka gudoonay, waynu ka ajiibnay adeega walaalnimo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ay soo dhiibtay iyadoo u soo dhiibtay dowladda Puntland iyo Galmudug. Anigoo ka hadlaya afka gudoomiyaha gobolka Mudug, maadaama gudoomiyaha gobolka Mudug isxal uu ka maqan yahay, anagu waynu isbitaalka madalaha iyo goobaha intuba anigoo afka isxal ku hadlaya ayaan mahadcelinayaa Dr. Doro iyo tiimkiisa. Runtii waa baahi jirtay, waa adeeg aad u fara badan oo kala duwan oo ka hortaga xanuunkan COVID-19 ku saabsan. Ma aha markii ugu horreysay oo deeq noocan ay timaado. Sidoo kale saddex jeer baan filayaa in xanuunkan intuu jiray waa la tacaalid iyo ka hortagid. Yuusuf Maxamed Axmed, Televishinka Universal, magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, magaalada Garoow haddii aan u eegno, shirkadda Daa'uus ayaa qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga iyo daaweynta cudurka COVID-19 waxa ay maanta ku wareejisay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan nooga soo diray Garoowe. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa shirkadda Daa'uus oo ka shaqeysa nafaqeynta hooyooyinka iyo dhallaanka waxa ay kala wareegtay agab caafimaad, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maamulka shirkadda. Agabkan oo ay ugu talagashay inay kaga qayb qaataan ka hortagga cudurka COVID-19, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii goobta hadalka ka jeediyey shirkadda, ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee agab caafimaad oo noocana ku wareejisa wasaaradda caafimaadka Puntland. Maamulaha guud ee shirkadda Daa'uus ee deegaanada Puntland, Sayid Nuur Sheekh Xasan Afguriye, ayaa sheegay in deeqaha noocana ay shirkaddu ka qaybinayso guud ahaanba Soomaaliya maantana ay wareejinayso intii ay ugu talagashay deegaanada Puntland oo ah 15,000 oo facemaskiya iyo 1,800 daawooyinka qandhajabinta ah. Haddaan u gudagalo xafladan iyo waxay ku saabsan tahay, xafladan waxa weeye wareejin deeq shirkadda Daa'uus ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed ee dhammaan Soomaaliya laga qaybinayo. Tanna ay tahay qaybtii loogu talagalay Puntland ee dadka weliba ka shaqeynaya xanuunka coronavirus oo halista u ah in ay maaragtay maskiga iyo dawooyinka ay isticmaalaan oo maaragtay ka hortaga. Aan kala qayb qaadano wasaaradda caafimaadka inaan kala qayb qaadano barnaamijkaas ka hortaga coronavirus. Waxaan u keenay deeq dhan maaragtay 15,000 oo maski iyo dawooyin 1,800 ah oo loogu talagalay qandhajabinta iyo qufaca ee maskar inay xirtaan dadka ka shaqeynaya coronavirus ee halista u ah ee goobaha caafimaadka, istaraadka iyo goobaha karantiilkaba jooga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa shirkadda uga mahadceliyay deeqdan ay la soo garab istaageen. Dhanka kalena wasiirka ayaa baaq u diray shirkadaha gaarka loo leeyahay inay ka qayb qaataan ka hortagga cudurka COVID-19 iyo sabata bixinta shacabka Soomaaliyeed. Saaka waxaanu halkan isugu nimi inaanu kala wareegno alaab runtii qaali ah oo isugu jirta
alaabta la iskaga difaaco xanuunka coronaviruska oo aad ogtihiin hadda adduunka Soomaaliya iyo Puntland-ba sida uu ku yahay iyo weliba dawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo dadka xanuunka qaba alaabta nooca ay qiimahoodu nooca yahay waxaanu kala wareegaynaa hadii lahayd masaaka shirkad Soomaaliyeed oo private ah oo la yiraahdo Daaus shirkadda waxaa wakiilka oo nala jooga Sayid Nuur oo nagu wareejinaya alaabtan saaka hadii lahaydmo runtii waxaanu rabnaa inaannu si gaar ah ugu mahadcelino shirkadda Daaus oo ah shirkadii ugu horeysay ee private ah ee Puntland ka shaqeysa ee dad Soomaaliyeed leeyihiin Mareykan ay tahay saldhigeedu oo alaabtan kaga qayb qaadata dadaalka iyo la dagaalanka loogu jiro coronaviruska aad bay runtii u mudan yihiin mahad aad bay u mudan yihiin in la dhiirigeliyo lagu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan shakhsiyaad iyo shirkadaba dadaalka loogu jiro waxaan rajaynayaa inay tani tusaale u noqoto shirkadaha waaweyn iyana ka shaqeeya dalka inay sidaasi leeg ay qayb uga qaataan shirkada waaweyn ba jira oo aad uga waaweyn Daaus oo aan ilaa hadda waxba laga haynin qaybna ilaa hadda aan ka qaadan hawlahan waxaan rajaynaynaa inay taasi u noqoto xusuusin iyo tusaale in looga fadhiyo inay qaybtooda ka qaataan dadaalkan hadii ilaa haydmo alaabtan waxaan hubaa inay wax fiican ka tari doonto dadaalka la dagaalanka coronaviruska Jaamac Ciise Maxamuud Universal TV Grow magalada burco waxaa lagu qabtay xaflad ay ka qayb galeen qaar kamid ah baahda sportiga ama kubada cagta iyadoo xafladda ay ahayd mid lagu sagootinayay mid kamid ah macallimiinta kubada cagta ee magaaladaasi warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdisamad Axmed Yuusuf amnaasibadani lagu sagootiyay macallin maxamed yuusuf ka haya doombir oo loo aqoonsaday macallinka ugu wanaagsanaa abid ee soo mara taariikhda sportiska gobolkani togdheer ayaa waxa ay ahayd xaflada isku arkeen dhammaan jiilalkii kala duwanaa ee u tacabka geliyay macallin maxamed yuusuf ka haya doombir muddadii 83 sano ahayd ee ku dhex jiray baaxda sportiska gobolkani togdheer amnaasibada lagu muuneynayo macallin doombir oo habeenkii xalay ahaa ka qabsantay garoonka kubadda cagta ee daala stadium ee magaalada burco ayaa ay ka soo qayb galay xildhibaano jeelalkii baad sportiga gobolka Togdheer shakhsiyaad kale oo caan ka ah gobolkani Togdheer ugu horeyntii waxaa goobtani ka hadlay Jaafar Warsame Cali Cabdikariin Yuusuf Cabdi Muraad Daahir Yuusuf Mire iyo Dr. Axmed Ciise soo qaban qaabiyay munaasabad aad arkaysaan oo heer sare oo lagu sagootay macallin maxamed doomir arkaysaan runtii qiimaha uu ku leeyahay gobolkan Togdheer nin aad nooga midabo ahaa aad u qiimo badan maxay tahay waxyaabo badan oo diin iyo wanaag labadabaan ku xuseyna weeye macallinkeeni weynaa maxamed yuusuf kaahiye Mr. Doombir runtii oo inuu taariikh badan ku xusuusan doono haddii inay reer Togdheer macallinku waxa weeye qof aad iyo aad horta gobolka ugu qiimaha qaali leh macallinku horta markaan garoonka ugu imaado waxa weeye qofka aan ku farxo waxaanu isugu nimeynaynu sagootino maxamed yuusuf kaahiye oo ah nin gobolkan aad ugu qaaliya ilaahay nabad geliyo halku tagana meel uu cis iyo sharaf u noolaado alla uga dhigo sagootinta iyo geedigelinka macallinkeena weynaa macallin maxamed yuusuf kaahiye Doombir iyo dhashay degmada Hobyo waxa uu dugsigiisa quraanka bilaabay isla degmada Hobyo waxa uu dugsigiisa hoose dheediyo dhexba ku soo qaatay Muqdisho dugsigiisa sare waxa uu ka soo baxay loon jiray Ismaan Geelle waxa uu sportiska dugsiga ka bilaabay inuu noqdo naadiyadii heerka labaad degmadii Xamar waxa uu yimid Burco 1992 wuxuu ka mid noqday naadiga Star Airline ee Burco waxaanay ku guuleysteen tartankii koobaad ee Burco lagu qabtay 2002 ilaa 2001 waxa uu leeliyay naadiga horyaalka ahaa ee gobolkan Togdheer magac ku yeeshay ee Caafi buu ahaa macallin 2007 waxa uu noqday macallinkii xulkii gobolka Togdheer kii leelinayay buu noqday nasiib wanaag uu ku soo guuleystay waqti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan oo uu geliyay ciyaartoyga gobolka waxaan oran karaa macallin Doombir ilaa iyo maalintii uu gobolka yimi ilaa iyo maanta aan taagannahay 2020 macallin Maxamed Yuusuf kaahiye waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan wuxuu geliyay dhalinyarada iyo horumarinteeda sportiga gobolka Togdheer tababar sare macallin Maxamed Yuusuf kaahiye Doombir faa'iido maadaama uu maamuus iyo magac ku lahaa gobolkan bilado badan iyo guulo badan gobolkan gaarsiiyay in aynu maamuusno xaflad maamuus soo qabanno ugu dambeyntii waxaa goobtani ka hadlay macallin maxamed yuusuf kaahiye Doombir oo tareen qiiro leh kaga falceliyay muunaynta mil
dhiigaynta maamuuska mugaya miisaan kale ay ku sagootiyeen baaxada isboortiska gobolkani togdheer kaasi oo ku sii jeeda caasimada gobolka banaadir ee muqdisho sagaashan iyo sagaalka ayaa macalinimada bilaabay waa 12 sano waxaa la helayaa niman 30 jira 25 jiro 30 jiro niman ah saddexda inay xirtayda ahaayeen ee akadeemiyadeeda ka soo baxeen cabdisamad akowka naadi ahaana macalinaan oo ahaa xul ahaana macalinaan oo ahaa taariikhdu ku leeyahay isboortin waa la fahmayaa cabdisamad waxaan u soo qaatay waa hortaagnida uu hortaageen inta kalena lama tiri karo in waa asxaabteyda togdheer waa gurigeyga koowaad kan u socdana waa gurigeyga koowaad inkasta ee reer togdheer magaalada muqdisho markuu igu yimaado wuxuu ogaan doonaa waxa aan ka ahay macalin maxamed yuusuf kaaya doombir ayaa door laxaadle ka soo qaatay kobcintii iyo kaalingelintii isboortiska gobolka togdheer muddadii nusqarniga ahayd ee uu ku sugnaa gobolkani togdheer waxaana lagu xasuusan doonaa guulihii lahaad kale ahaa ee uu gaadhsiiyey gobolkani togdheer tartamadii kala duwanaa ee ka dhacay soomaaliland tan iyo 1980-meeyadii ilaa maanta cabdisamed axmed yuusuf telefishinka caalamiga universal magaalada burco halka warkaasi habeennimaad ka daawanaysaan waa telefishinka universal xaruntiisa magaalada muqdisho 19 maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay gobolka sinaay ee dalka masar sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan ciidamada dalka masar ayaa sheegay in howlgal ay ku dileen 19 maleeshiyaad hubaysana islamarkaana ay ku dileen waqooyiga gobolka sinaay ee dalkaasi taymir al-afifi oo ah afayeen u hadlay ciidamada dalka masar ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalka ciidamadu ay sameeyeen ay ku soo qabteen qaraxyo qoryaha darandooriga u dhaca iyo gantaalla ay isticmaalayeen maleeshiyaadkaasi afayeenka waxa uu sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda howlgalkaasi ay waxyeelo ka soo gaadhay afayeenka ma uusan sheegin maleeshiyaadka lagu dilay howlgalka kooxda ka tirsanaayeen waxaana uu tallaabadaasi dilka 19 maleeshiyaadka uu ku tilmaamay in ay tahay mid meesha ka saaraysa cadaadiska xoogan ee ciidamada dalka masar kaga imaanayay kooxaha hubaysan ee ku sugan gobolka sinaay ee dalkaasi warkii caalamka waad kala socoteen telefishinka universal xaruntiisa magaalada muqdisho waa nagaynta tan iyo kulanteedeena dambe hadduu ebraali ka noqdo waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo